haddaad i doorataan haddaan magaalada nabad keeni waayo baabuurta waaweynay yaan gadaal ka geli jid la xiraayo ma jiraayo wallaahi suma wallaahi wallaahi suma wallaahi daawadayaal kusoo dhawaada caansida media fadlan haddii anagu cusub taa subscribe saaro gombeelka follow daa wararkii ugu dambeeyey dagaal xooggan oo iminka ka dhex qaarxay gudaha magaalada muqdisho isla markaasna ciidamo hubaysan ayaa halkaasi dagaal xooggan ku dhex mareen degmada shingaari ee magaalada muqdisho ayaa warar kala duwan kasoo baxaya dagaalkaasi oo iminka gacanta la iskula jiro ayaa khasaare xooggan laga soo sheegayaa dagaal ayaa goor dhow salaadii casir ka hor waxa uu ka dhacay magaalada muqdisho kaasoo dhex maray laba ciidan oo ka tirsan iska soo horjeeda isla markaasina qaarkood la rumaysiya ina dowladku u tirsan yihiin wararka ayaa sheegaya in dagaalka uu ka dhacay degmada shingaani gaar ahaan inta u dhexaysa xarunta madbacadda qaranka iyo xarunta ciidanka taraafikada ee dalka soomaaliya dadka deegaanka ayaa sheegay ama degmadaasi degan ayaa sheegay in la isku adeegsanayo hubka fudud oo booyaashaha boobayashaasha culus iyo hobiyaasha culus ayaa loola jeedaa si kastaba ha ahaatee hubka fudud iyo hobiyaasha culus iyadoo xaafadaasi ku dhow goobta laga kala cararay isla markaasina dadka halkaasi deganaya ay si weyn u kala carareen rasaas culus ayaa weli lama maqlayaa mararka qaarkood iyadoona uu bilowday sida wararka sheegayaan markii ciidamo ka tirsan dowladda ay taageen dhismaha halkaasi ku yaalla kuna amreen dadkii deegaanka inay si deg deg a uga guuraan taasoo keentay in dadkii guriga degganaa ay u yeertaan ciidamo kale u hubaysan sababta aynu halkaasi ka qarxo dagaalka maxaa yeele haddii halkaasi layr ka guuraysa markiisna waxay dalbadeen ciidan beeleed isla markaasina dhegta dhiigga u daray ciidamadii dowladda federaalka soomaaliya iyagana halkaas kuwa dagaalamay xaaladda ayaa weli kacsan waxaana la maqlayaa rasaas culculus mararka qaarkood dhacaysa iyadoo goobta uu ka dhacay iska hor imaadkii ay wax ka yar hal kilomitr u jirta xarunta maamulka gobolka banaadir lamana oga ilaa iyo hadda khasaaraha ka dhasha sida rasmiga ah wararka qaar ayaa soo daba dhacaysa markaasina sida wararka aan ku helayno ayaa dagaalkaasi waxa uu ka socdaa inta u dhexaysa xaruntaasi taraafikada iyo madbacadda si kastaba haatee dagaalka ayaa waxaa laga maqlayaa degmooyinka u dhadhow ee degmadaasi shingaani wuxuuna dagaalkani bilowday markii ciidamo ka tirsan dowladda soomaaliya ay amar ku bixiyeen in laga guuro halkaasi si kastaba haatee dadkii halkaasi liidi ka guura ayaa waxa ay dalbadeen ciidamo xoggan isla markaasina dagaalku sidaas ku dhacay si kastaba ha ahaatee dowladda federaalk soomaaliya ayaa maaro u lah inay halkaasi arrimahaasi ay kala dahdo si kastaba haatee wararkan xiga ayaan kusoo gudbin doonaa hadaa wadayaal hadduu ala yidhaahdo wixii khasaara rasmi halkaas ka dhashay dhinaca kale ra-iisul wasaare khayre oo booqday injineerihii ku dhaawacmay qaraxii duleedka magaalada muqdisho ee ka dhacay habeen dorad ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya xasan cali khayre ayaa saacadihii lasoo dhaafay booqasho ku tagay isbitaalka erdogan xdigfer oo la dhigay injineerihii turkiga ee ku dhaawacmay weerarkii wadada muqdisho iyo abga u dhexaysa isla markaas lagu qaaday khasaaraha ayaa ugu horreeyey khayre ayaa ugu horreyn warbixin xaaladda caafimaad injineerada ka dhagaystay maamulka isbitaalka iyo dhakhaatiirta halkaasi la tacaalayay sidoo kale ra-iisul wasaaraha soomaaliya ayaa ballan qaaday in dowladda soomaaliya ay garab istaagi doonto muwaadiniinta turkiga ee muwaadin turkiga ah ee ay waxyeelada soo gaartay iyagoo oo adeegsanaya walaalahooda soomaaliyeed kana shaqaynaya horumarka dalka ka jira ayaa la yidhi si kastaba ha ahaatee garab ayaana taagannahay ra-iisul wasaare khayre ayaa sidoo kale xusay in shacabka iyo dowladda soomaaliya aysan ilaabi doonin garab istaaga ay mar walba ula heelan tahay dowladda turkiga ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in dowladda ay ku dadaali doonto daaweynta dadkaasi ku waxyeeloobay qaraxii ee sabtidii lasoo dhaafay lagu weeraray injineerada turkiga xilli ay ku sugnaayeen bar kontrol oo ku taala afgooye tan iyo wixii ka dambeeyey sanadkii 2019 turkiga ayaa taageero kala duwan u fidinayay dowladda soomaaliya shacabka soomaaliyeed isagoona mashaariic badan ka fuliyey gudaha dalka soomaaliya dowladda turkiga gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sidoo kale dhowaan sheegtay in aysan weerarada al-shabaab hakin doonin howlaha ay ka wadaan geliga soomaaliya isla markaasina garab istaagan yihiin walaalaha soomaaliyeed ee dhibaataysan al-shabaab ayaa muddooyinkii u dambeysay sare u qaaday howlgallada ka dhanka ah dhismaha ka socda jidka muqdisho afgooye isku xira ay dhisayso shirkadda turkiga ah iyadoona maanta hakad la geliyey labadaasi gobol si kastaba ha ahaatee wararkeen u dambeeya aan kusoo daawan doonaa daawada nala jooga subscribe caansida media kacdoonkii farmaajo ayaa bilowday isla markaasina maamul goboleedyada dalka qaarkood iyo mucaaradka ugu waaweyn ayaa gebi ahaanba kasoo horjeestay iyadoona sanadkani u harsan yahay madaxweyne farmaajo isla markaasina la doonaya in lugaha looga dhego si uusan mar kale usoo laaban dalka si kastaba ahaatee warmurdiyeed daba socda ayaa kasoo baxay axmed madoob oo canaan xooggan u jiiday dowladda isla markaasina farmaajo u diiday wax waliba oo waanwaana si kastaba ahaatee dani ayaa isna lugaha ku dhegan xaaladdu waa iminka madaxweyne farmaajo lugaha loogu dhagan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobi oo weli kusugan magaalada boosaaso ee xarunta gobolka bari ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka gaar ahaan khilaafka isaga iyo ka dhexeeya madaxda sarsare ee dowladda federaalk soomaaliya gaar ahaan madaxweyne farmaajo ra-iisul wasaare khayre
أحمد مدوبي أيها كؤدي الدولة الدحيح إني إسكدي دي إني وذا هذا اللقى شو معمول كيسا سيدا وهذا الكود لغا إسلامر كاسيني كبي أهم في أي دونة يان أيسان دونة إنين وح وذا هذا الأه سيدا وكلا وحو الشيغي إني الدلال بضان كبيحيين إن لسو أفجرو خلاف كمدة الدير فقادي إسلامر كاسيني مشاريع دي دالك يددك إسلامر كاسيني ريكس مايو أم ريجو بلان أي دولة سيجن إسلامر كاسيني هل كاسو عنا قبطين سارتي سيكسوها هاتي خلاف كاني أنك بحنا وأو ديدي سيكسوها هاتي وإنو الدقال madaxweynaha jubbaland ayaa sidoo kale tilmaamay inuu isaga ka dalbaday gudoonka aqalka sare inuu la hadalsiiyo madaxweynaha farmaajo balse arrintaasi aysan dhicin oo madaxweynaha farmaajo iska weynaysiiyay ugu dambeynta wuxuu hoosta ka xariiqay in dowladda federaalka aysan lugaha u hayn arrimo qabiil kuwa shaqsi iyo mid dowladeed balse la isku hayo keliya ku dhaqanka shuruucda u taala dalka qaranka ee soomaaliya waxay dad badan aad isu weydiinayaan inaan innagu dowladda federaalka ka soo horjeedno oo lugaha hayno qabiil ahaan lugaha ugama hayno ayuu yiri shaqsi ahaan lugaha ugama hayno dowlad ahaan lugaha ugama hayno ee waxaan leenahay waxaan ku heshiinay aan ku dhaqanno waxaan noo yimid guddoomiyaha aqalka sare cabdi xaanshi waxaana ku yiri sharciga waa kana waxaan rabaa inaan qoortayda qaado oo madaxweynaha lugtiisa ku xiro wuxuu jawaab igu soo celiyey waan waayey qoortaada meel aan ku xiro waa cabdi xaanshi ayuu yiri madaxweynaha dowlad goboleedka soomaaliyeed ee jubbaland axmed madow islamarkaasina dowladda si weyn ugu soo horjeedo aysan aqoonsanin khilaafkan uu saameeyey xiriirkii iyo wadashaqayntii labada dhinac ayaa kasoo bilowday doorashadii dib loogu doortay axmed madoobe oo ay ka hor imaadeen dowladda dhexe islamarkaasina si weyn loogu soo horjeestay si kastaba ha ahaatee arrintan ayaa iminka isbahaysi ka dhacay boosaaso islamarkaasina shirarku isdabajoogay halkaasi ka dhacay islamarkaasina dani oo eedaynaya axmed madoobe oo eedaynaya labadii ugu dhoweed ee ahayd koonfur galbeed iyo hirshabeelle ayaa iminka iyagana cabasho ka ah dowladda dhexe islamarkaasina mashaariicdii intooda badan ay ka jeedisay iyo mashaariicdii ugu weyneed oo maalmihii ugu dambeeyey la hadalhayay oo ra-iisul wasaare khayr joojiyey taasina caro weyn sii dhalasay islamarkaasina xaaladdu ay tahay allow sahal amuuraha dhinaca kale dowlad afrikaan ah oo soomaaliya keentay ciidamadii sugi lahaa doorashada 2020 bilowga islamarkaasina si weyn halkaas u soconaya waa wadanka nigeria ayaa usoo dirtay magaalada muqdisho ciidamo booliis ah oo kamid noqon doono amisom kuwaas oo la sheegay inay ka qayb qaadan doonaan ilaalinta amniga doorashada gaarka islamarkaasina waa 130 askari nigeriyaan aad moodid midkiiba 3 mitir islamarkaasina xooggiisa haddii aad aragtid aa malay kartid raggii ugu waaweynaa laga soo xulay nigeria islamarkaasina loogu talagalay in si gaar ah ay ammaanka u sugaan doorashooyinka si kastaba ha ahaatee halkaasi tababar xooggan lagu siinayo muqdisho ciidamada oo tiradooda gaaraya 130 askari ayaa dhowaan qaatay tababar la xiriira dhinaca amniga doorashooyinka waxaana dalka nigeria uu noqonayaa dalkii ugu horreeyey oo tiradii ugu badnaay uu ku biiriyay ciidamada booliiska amisom taasoo ah tiradii ugu badneed ee iminka joogta kastaba ha ahaatee waddamada kale ayaa wax yar ay ka joogaan oo booliis ah laakiin ciidamada kale amisom waa ay ku jiraan 130 askari ee nigeria ayaa ka mid noqonaya booliiska gaarka ah ee doorashadaas ilaali doona taliyaha guud ee ciidamada ka socda nigeria sheeshu axmed gaaniya ayaa ugu mahad celiyey kooxda hogaanka sare ee booliiska amisom abaabulka iyo tababarka ay qaateen oo ku sheegay inuu ahaa mid wax ku ool ah islamarkaasina loo baahan yahay taliyaha booliiska ee howlgalka midowda afrika ee soomaaliya amisom ahna ku-xigeenka kormeeraha guud ee booliiska agostina kaliya ayaa ku booriyey 130 askari oo dhowaan laga soo diray waddanka nigeria in ay u shaqeeyaan si hufan ugana qaataan waajibaadkoodii si waafaqsan shuruucda iyo qawaaniinta amisom ayuu yiri soomaaliya waxaa xilligani joogay ciidamo ka badan 20,000 oo ka tirsan booliiska amisom oo ka tirsan ciidamada amisom islamarkaasina booliiska ay yihiin 20,000 oo keliya kuwaas oo ka kala socda waddamada nigeria uganda ghana kenya zambia iyo dalal kale oo caalamiya si kastaba ha ahaatee ciidamadani ayaa loogu talagalay inay si gaara u sugaan doorashada soo socoto ninkii iswaalana halkaasi ay doonayaan inay hawada sarmarsiiyaan